nabadda wadayaal halkan waa cadaada media group qodobada wararkana waxa ugu waaweyn isbahaysiga xisbiyada Soomaaliya oo mar kale war soo saaray maanta faahfaahin ayaan idin haynaa madaxweyne xaaf oo runta u sheegay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaamiyasha beesha caalamka ee ka qayb galay shirka madasha wada tashiga Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Qayre oo kulan qarsoodiya la yeeshay wafdi ka socda Kenya maxay ka wada hadleen warbixin ayaan idin haynaa Mareykanka oo shuruud adag ku xiray taageerada Soomaaliya waxaan idin haynaa warbixin faahfaahsan Kenya oo sheegtay in dhacdo fool xun ay dhici doonto haddii Soomaaliya ay ku guuleysato xukunka badda ee dacwadiisu ay taalo maxkamadda cadaaladda warbixin ayaan idin haynaa Cabdirashiid Xidig oo si kulul uga hadlay kiiska nabadoon u xiran Axmed Madoobe faahfaahin ayaad maqli doontaa qodobada iyo kuwa kale oo daasan saaxiibayaal faahfaahintooda u diyaar garoobaa mar kale nabadda wadayaal intii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan u galayay waxa goor dhow ino soo socday isbahaysiga xisbiyada Soomaaliya oo mar kale war cusub soo saaray balse waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa soo xiray shirka madasha iskaashiga ee ka socda magaalada Muqdisho shirkan waxaa ka qayb galaya in ka badan 10 dowladood oo lagu casuumay waxaana ka qayb galay sidoo kale hoggaamiyasha maamul goboleedyada sida Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa shirkan ku biiray gabangabadiisii maanta waxauna ka jeediyay khudbad xasaasi ahayd oo kaga hadlaya arrimaha ay ka mid yihiin dhinaca amniga ah dib u heshiisiinta doorashooyinka iyo waliba dhaqaalaha qaar ka mid ah ergay ka socota dalalka in ka badan 10 dowladood oo danay arrimaha Soomaaliya ayaa iyagu gabangabadii shirkan ilaa bilowgeysii ka qayb galay waxaana natiijada ugu dambeysay ee shirka ay noqotay in laga soo saaro warmurtiyeed ka kooban qodobadii lagu falqeeyay muddadii uu shirku socday madaxweyne Axmed Ducaale Geel Laxaaf madaxweynaha Galmudug oo gunaanadkii shirka ku biiray walow uu diidanaa ka qaybgalidii shirka inuu waa furitaanka shirka inuu ka qayb galo ayaa halkaas isna hadal ka jeediyay madaxweyne Xaaf ayaa runta u sheegay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaamiyasha beesha caalamka ee ka qayb galay gabangabadii shirka madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dawladda Soomaaliya ay keento hoggaamiyasha maqan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland isla markaasna haddii aysan imaanin hoggaamiyashaasi aysan suuragal ahayn in natiijo wanaagsan gabangabada shirka ay ka soo baxdo Axmed Ducaale Geel Laxaaf ayaa sheegay in higsiga dalka uu yahay Soomaali midaysan sidii loo heli lahaa weliba Soomaaliland loogu soo dari lahaa balse xilligan ay tahay wax fool xun in qaar ka mid ah maamul goboleedyadii aan mucaaradka ahayn ee dalkaba iyagu qadiyadiisa aan diidanayn inay maqan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf mar kale hoggaamiyasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayuu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya oo mid ah laga shaqeeyo isla wararka shirkaasi la xiriira ayaan ku guda jirnaaya dowladda Mareykanka ayaa shuruud adag ku xirtay taageerada Soomaaliya Ambassador Daniel Yamamoto safiirka Soomaaliya ee waa safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya oo qodobad ka jeedinaya shirka caalamiga ee madasha iskaashiga ee Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xiray taageerada dowladda Soomaaliya safiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay in ay dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay sida dalka waa si dalku hore socdo mar uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa uu ku celiyay in lagama maarmaan ay tahay in dawladda Soomaaliya ay dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay wax walbana lagu xaliyo wada hadal Ambassador Daniel Yamamoto oo ka hadlayay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan taasi kaliya ku xirnayn dhaqaale wanaagsan balse sidoo kale ay ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo dalka lagu maamulo waxa uu tilmaamay taageerada dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya inay ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo khilaafka jirana lagu xaliyo si wada ogol ah si xaaladu ay u fududaato maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaan iyagu ka qayb gelin furitaankii ilaa gabangabadii shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen hanaanka
dalka ay u maamulayso siyaasadda dalka iyo weliba casuumaadaha loo fidiyay hoggaamiyasha maamuladaasi oo aan si sax ah loo marinin. Daawadayaal cadaada media group ayaad weli daawanaysaan warkiina waad la socotaan. Kenya ayaa ka digtay arrin fool xun oo ka dhici karta haddii kiiska badda loo xukuma Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ANC ayaa dalka waa dalka Kenya ayaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, waxa uu kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka. Waxa uu ka digay in Soomaaliya la siiyo ama loo xukumo kiiska badda oo dacwadiisu haatan ay hortaalo maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay haddii Soomaaliya ay ku guuleysato kiiskaasi inay dhacayso xasilooni darro siyaasadeed waa sida uu hadalka u dhigay. Haddii cadaaladda la garab maro oo la siiyo Soomaaliya waxay abuuri doontaa xasilooni darro, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga Amina National Congress ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dalalka beesha caalamkan ugu baaqay inay soo fargeliyaan xiisadda labada dal, gaar ahaana kiiska badda. Gudoomiyaha xisbiga ANC ayaa xiisadda badda ku tilmaamay mid khatar ah oo loo baahan yahay in la yareeyo, beesha caalamkuna ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo farageliso. Beesha caalamku waxa aan ugu yeeraynaa inay soo farageliso arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo xiisadeedu ay tahay mid sare u kacday. Ugu dambeyntii waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal tabar daran, isla markaasna hooy u noqday waxa uu ugu yeeray argagixisada. Xiisadda Soomaaliya iyo Kenya waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, iyadoo dowladda Kenya ay doonayso in mar kale dib loo dhigo kiiska badda ee maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo mar kale 4 bisha soo socota ee November ay maxkamaddu dib u dhageysan doonto. Isla wararkaas Kenya iyo Soomaaliya la xiriira ayaan ku guda jirnaaye. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Qeyre uu kulan qarsoodiya la yeeshay wafdi ka socda dowladda Kenya. Faahfaahinta dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodiya oo xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu la qaatay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo Muqdisho ku sugan. Kulankan waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, agaasimaha nabadda iyo amniga ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale danjiraha Kenya ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in kulanka lagu soo hadal qaaday arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka sii xumaanaya ee labada dal iyo kiiska badda. Kaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri, wada hadal ayaan la yeelanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, waxaan ka wada hadalnay arrimaha labada dhinac oo Kenya iyo Soomaaliyaba dan u ah. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ku aadan shirkaasi. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii u dambeeyay waxa uu ahaa mid sii xumaanayay xilli kiiska ka dhashay dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya weli dacwadiisu ay hortaalo maxkamadda ICJ. Lama oga kulankan qarsoodiga ah oo ay labada dhinac wada yeesheen iyo waxyaabaha uu ka bedeli karo xiisadda labada dhinac ka dhex jirta. Daawadayaal cadaada media group ayaa daawanaysaan welina waxaad la socotaan warkii. Markana xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira qaarkood, gaar ahaana madasha ay ku midaysan yihiin isbahaysiga xisbiyada, ayaa soo saaray war cusub. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, ahna gudoomiyaha xisbiga UPD, ayuu kaga hadlay natiijada kulan ay yeesheen xisbiyada isbahaysiga oo ka kooban 4 xisbi. Xasan Sheikh Maxamuud oo arrimahan ka hadlayay waxa uu yiri, qaarkood aad maqlaysaan saxaafadi aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan dowlad dhexe yaan diidnashalay oo aan dareen u arkaynay waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka. Maanta nidaamkii federaalismka waa noo shaqaynaa, waana anficilaayaay ko federaalism yaan ka wardoonaynaa. Waa sii dukeen central centralized government dowlad dhexe oo xoog loogu midaysan yahay ahayd. Wixii dhacay iyo dibkii dhacay ee kala aamin bixi dhacay, wixii isa laga soo qabanay waxa nidaam federalism oo danahana gaargaarka aan kala leen oo kala maamulanayn. Waxaa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo ku wada jirsanayn aan samaysan tiya sugata tiya dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeeray in ay ka sii niyad jabayaan oo ay leeyihiin maya maya gadaala kusii durkaynaayo
كونفدراليزم واحد اللي يراه كونفدريشن واحد اللي يراه آدينا فدراليزم كوش قيمة حاكو صو حلو قول استاجن آدينا كوش حتى ما نتدربنا هل جرن جراك منه نيكا دبكا درين خاص من جينا يو كونفدراليزم أم كونفدريشن إني آدان هل جرن جراك من مراش جرن جراك من حوار قول استاجن وحكسي دبايو وأودو لنو بعسنا كونفدراليزم كسي دبايو مراه فدراليزم كي أول شيء دمايو سيكر وحياة ونواه كونفدراليزم ما كل حارنا ماشى سلمان تمره هنا وليك قبش عن لنا بط وضد صوم مالية شلق وارس صوم نظي ده كان أيضا حرام كتير ده كان بسنة لزديري ده أنت السفر الإمام دول حطيه وبحي يا ده يقدر الصناعين مريح الدجناين الدجناين دول بطل يروح على أنشين ماشى سك صوب الله وتصل لسافر أنت معقول ما باش عارف لنا وانا سيدرو إن ماش أي دولة كلام طيب ماش أي دولة كلام حد الهاي ودك كلام حد الهاي مركو من العون الشريف وقسم هاي السعودي قسم هاي محو هاد روايد وصد أول ماش ما عين دولة وحكم من هاي الأجندة هو أو مدعونا يعني يدك رب غنى الصومالي وهو السعودي إن وقال كإمامه كإنستوش كجبل الأنجرو لا يستود درينك إيه قبان وحين لقد داوي كان لقد داوي كان أقول لقصو لقصو حليو حين داك بدون النبض لقصو وضع منه لكن مرنا مراتي من أهين إن حقا هاي لسيو الحي إلا سيكا تلك سيكا موقيه خوري إنت اللي بيرها إن كوين الله تنقيه فوعصمنا دقرق صمنا دبك اللي قاسيو هذا لسيو الحي ولا لسيو الدب ما أنت بحي تاقلت هاي مركا حاضر نواه هذه عدد ميديا جروب وركيوات كداوني سن أيها الناس كلن صاحب بيال تنيا كلن تدمي سداسير نبت قليو